كلنا يسوق قبل قابيان تشاليدا كسوتش دم مقالة مقدسة بنادريجا يا لوقب تيم مقالة لندن وحنا كلن كان وتشدد يسوق أي إن لوجو صور دوويو إسلام أركان لوجو تاجر وسفارة الصومالية ودن كيو كي سيدو كلنا لوجو قرب استاجر دولة فدرال كاي الصومالية يشعب الصومالية دلالة أي كدون يان إن إسكاجر دفاع عن دلك إثيوبيا دمع بدن الصومالية waxaa sidoo kale si weyn loogu mahadceliyay dawladda federaalka ee Soomaaliya kaalinta mugale ay ka qaadatay sugida amniga dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dadkii halkaas ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la garab istaago safaaradda Soomaaliya ee waddanka UK isla markaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan ay u istaagto sidoo kale waxa ay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan looga baahan yahay inay garab istaagaan dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay ku boorinayaan dawladda Soomaaliya oo ay ku taageerayaan tallaabooyinka amniga ay wax uga qabanayaan ee ka soconaya waddanka Soomaaliya si gaar ah waxay ugu mahadceliyeen taliyaha hay'adda nabadgelyada ee dalka Soomaaliya Mahad Salaad oo ay sheegeen in wax badan uu ka bedelay amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo deegaanada kale ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso martida ka soo qayb gashay dhinaca dawladda aadan u salaamaya حفلتان وحن كتاجرينا قولها دولة فدرال كي إلا حد جارتي يو تاجر هذا بوحدة بيش بنادير قال لا جرب تاجن تهاي موقف كعاد دولة فدرال كي كقاضي أرنت كسر عزبونا تي إساف جارت كبال مرسن دقن دمان قوانين تعالمية أي كل صحيح ذن دولة أوه جامين أيو، برايم مينستر أبي أحمد يوم ما ملكه جامين أي موسى بيحي. يعني حلقو أذكي هاي أو لبع عدوه أنا جو عدوه هرا دجال كل جرنا عدو كله هذا نقول صابيري. إن دولة الصومالية جارهان مدحون حسق محمود هرمود كي هاي طلابوين سكوح حقيقة قاضي تاني أنتي مدحونها ما ملكي سوء إمادي. تصالة دجال شباب لجالين أوكتين شرط أقوين مان صومالي كجرا أيتها. cadawgu sida runtii qoraxda noogu muuqdo oo na kululeeyay dhamaantii aan la dagaalay waa shabaab talaabooyinka uu qaaday kaliya ma madaxweynaha inuu dagaal military kaliya ku qaaday mid aragtina waa lagu qaaday aanu ku hadlaye magac banaadiriga oo waddankaana ku dhalan gaaro 33 sano aan joogo waxyaalaha laga hadlaayo si xun ii taabanayso maanta waxaan soo dhaweynayaa dad safaarad Soomaaliyeed ka socdo inay halkan joogan walaalkeen badi in la iibiyay een markii dagaalka dhacay Soomaaliga soo cararnay wili ma ku dabaalna anaga ay waxaan sugeeyay inaan laabano hadda ku dabaalna so aad iyo aad ayaa xumahay mana umaleyn doona in la gaday kulay waa iska hadal biidnillaah Soomaali Soomaali baa iska leh safiir ku xigeenka Dr. Tayib iyo Cabdi Muuse runtii qiyamka Soomaalida ayaa ku jirta in dadka la marti geliyo Soomaalida martida waa soorta sahayna waa loogu daraa marka in sha Allah waxaan rajaynaa in sha Allah ta'ala safaaradda maanta انت اني كبحان ايغو خسلا يا هدو الهي يراهد ان شاء الله تعالى بارك الله فيك مركا نسيبا ولينا هدا اوكتيني هدي كلب ان الصومالي كلاني صومالي ودن كان يا صومالي دولدي تاغيرينو ما انت وحكل ان لو وحكس ان لو هو ودنك وحكس ان لو هو شرفت ودن كر لو قادو ما انت بعيدا ما حنكو دا سفارد هلك جوجتو كهول جليزو معناها وقادن وحكلها وقادن معناها وحوين دقال هي لقوا هرمر لها حتى سفارتها ما يسنو وحن ماشنا دقينا مكشي كيما وأوكتين صومالي هدي مليون لهت معناها أنتي ذا صوب أحسن لهت بدي ذا كشي قيس لهت ما أنت معناها تو معنا ما أنت إن هلك إن سفارد هلا كالمين إن لا عبد ونقولت إن أمها النقو سفارد دين خيمة هله aad ana go 30 sano waddankan joogno oo maanta farxad ay noqotay inaan ku soo dhaweeyno halkan London aniga waa tagay safiirka waa la kulmay qunsulaha waa la kulmay si aad farxad leh ayay lagu soo dhaweeyay oo mahadsan yihiin ma sha Allah jazaakumullaah khayr
waxqabadkii dawladda dawladda wax badan ay qabatay cunqabateyntii oo hubka oo laga qaaday daamihii loo cafiyay iyo midayntii community-ga Africa waxyaabo badan oo yaryarna waa iska jiraa iyadoo tii ka gudubtay ayaa haddana weerarna waa la soo qaaday oo xagga badda ah marka weerarkaasna difaaca u galeyna insha allah waa ka gudbeynaa nisa waxay samaysay horumar aad iyo aad u weyn sidaad la socotaan dadka inta badan magacaas markay maqlaan way kala carreen sooma laakiinse waa magac muhiim ah xitaa waddankan ingiriiska aan ku noolnahay sirdoonkooda aad iyo aad buu muhiim u yahay tan alaabta dhaqaysa kan jidka xaaqaya kan minikaabka ah kan kuu sheekaynaya wariyaha kula hadlaya ayaa laga yaabaa inay yihiin waayo nabadda securityga waddanka waa muhiim qof waliba soomaali oo london ku nool waxaa weye xaafad uu degan yahy wuxuu maleya inuu keligiisa degan yahay waa lagula degan yahay gaarigii guriga xaafadda soo gala waa la ogyahay sidaasoo kale ayay nisa ay haatan ay gaartay xaafad waliba oo markaasi ka mid ah magaalada muqdisho iyo qeybaha kale ee dowladda federaalka waxaad moodaa inay ku sii ballaarinay waxa halkaa mahadgaar ugu celinaya marka madaxda sare ee nisa runtii mudane mahad maxamed salaad haddaan banaadir nahay horta anagoon isfaalinaynin ilbaxnimada dalka soomaaliya dadka ugu horeeyaanahay soomaaliya labadii sano ugu dambeysay waxaa ka jiray amni aada loogu diirsaday amnigaas waxaa sabab u ahaa oo hirgeliyey madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud hoggaankiisa wanaagsan oo ay ku raaceen taliyayaashii ciidanka uu u faray sida amniga ay u fulinayaan oo ugu horreeyey taliye mahad maxamed salaad qof kasta oo soomaali ah waajib baa ka saaran soomaaliya adduunka hadda waxa ugu badan oo la isticmaalana waxa ugu muhiimsan qofka bini aadamka ah muwaadinka ugu muhiimsan diblomaasiyadda hadda aan ku jirno oo safaaradaha furan hadda waxa ka muhiimsan oo safaaradaha iyo dowladuhu aada ay u isticmaalaan waxa la dhaho citizen diplomacy qofku inuu waddanka wakiil ka ahaado idinkuna aada ismobilis garaysaan oo aad mudaharaad weyn oo aadan cid ku dulaminaynina aada samaysaan runtiina aada u sheegtaan waddanka aada la joogtaan in soomaaliya baddeeda lagu soo duulay waxaan malaynayaa inaad arrintaas samayn doontaan haddii aan warbixin yar inay kaga sheego safaaradda safaaradda soomaalida waxay xerayd muddo dhowr iyo soddon sano ah waxay furantay safaaradda soomaalida officially laba sano ka hor laakiin shaqadu waxay bilowday afar bilood ka hor oo wixii wakaalad ah iyo tasdiiqin ah iyo hawshii serviceki odhan including the passport ay bixisaa waxaan u malaynayaa inaad ogtihiin safaaraddu meeshay ku taallo waxay ku taallaa Edgware Road iyo Marylebone Central London waa safaaraddiinni idinkaa leh idinkaa iska leh Cabdi Muuse iyo shaqaalaha safaaraddu ma laha waa gurigiinni waxaan u malaynayaa inaad noo timaadaan aada ma taqaanaa arki doontaan safaaraddu shaqadaasi u wado